qaybaha kala duwan ee bulshada. Madax ka kala socotay hay'adaha laamaha dowladda, waxaana halkaas ugu horeyn qaybaha kala duwan ee bulshada ee hadalka kasoo jeediyay ay ku dheeraadeen maalintan iyo ahamiyadda ay u leedahay Soomaaliland iyo weliba marxaladihi kala duwanaa ee ay soo martay iyo horumarka uu gaadhay dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland 30 sano. Inaga ictiraaf haysanna oo mid ah in Ilaahay insha Allah uu noo aqbalo loogu yeesiyo nimankaa reer galbeedka. Allan yahow cagaarkiiyo cadaankiiyo casaanka cadaaladda nagu hagay, yaa ummadda caawiyaa tahay, calankeenna Allaha barakeeyo. Caawa waxaynu u dabaaldegaynaa inu halkan u taagannahay waa sanad guuradii 30-aad ee jiritaanka Soomaaliland. Xukiyaha fulinta dowladda hoose ee degmada Barbara iyo duqa degmada Barbara Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cindin oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa xusay maalintan iyo qiimaha ay ugu fadhido shacabka Soomaaliland iyo weliba sidii uu dalkani xorriyadiisa ula soo noqday iyo dagaalka adkaa ee ula galay dowladdii Soomaaliya. Ilaahay baa mahadle, Ilaaha sadar sare ee nagu simay nabadgelyo iyo horumar iyo isku tiirsanaan iyo dimuqraadiyad. Iminkana muddo kooban oo 10 cisho ah gudahood aynu galayno doorashadii ugu dambeysay oo isku sidkan oo dunida oo dhan indhaha ku hayso. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa doorashadaasi inoo ila horseedo aqoonsi. Inaanay hadhin nimankani. Haddaba waxaan muxsisaa bal qofkan wuxuu ku leeyahay walaal lagu ku leeyahay noolna kuma ogola. Walaal walaalkii baa tahay buu ku leeyahay. Ma walaal walaal gumaysta baa la arkay. Ma walaal walaal xorriyad doontida baa la arkay. Moo walaal sharaftiisa iyo karaamadiisa cirdigiisa meel kaga dhaca baa la arkay. Dhammaan nolosha ay reer Soomaaliland leeyihiin bay madaxda Soomaaliya joogtaa oo kaa iminka dhulka galay ee aakhira loo diray ee farmaajo ugu horreeyo uu kugu soo jiro dagaal kula soo jiray. Maxaa jabinaya? Laa ilaaha illa allah muxamed rasuulullah baa jabinaya. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashow isaguna halkaasi ka hadlay ayaa maalintan si weyn ugu tirtirsaday kana warramay qiimaha ay shacabka Soomaaliland ugu fadhido iyo inay tahay maalin ay ahliyay u soo halgameen xorriyadda waddankan aynu ku naadoonayno. Dad badan baa ku naafoobay, dad badan baa halgankii nagaga dhintay, hanti badan baa ku luntay. Calanka aynu maanta harsanayno halgankii aynu soo marnay waan isla wada garanaynaa. Goonisitaanka Soomaaliland laga soo bilaabo wax badan baa inoo qabsoomay oo ay ka mid yihiin dowladnimadeenii aanu dhisanno.